taliska guud ee ciidamada badda Soomaaliland ayaa waxa ay qalabka lagu wada hadlay ka gudoomin wasaaradda deegaanka Soomaaliland. Faahfaahinta warkanna waxa ay noo soo diray wariyaha Khalid Fantastic. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah qalab isugu jira mishiinada lagu xidho doonyaha, teleskoobyo iyo sidoo kale qalabka isgaarsiinta waxay ku wareejiyeen ciidamada ilaalada xibaha ee Soomaaliland. Dabaagaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquudi, oo ay garab taageen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi oo isagu qalabkaasi ku wareejiyay Birbiro halkaas ka hadlay, waxaanu tilmaamay ahmiyadda qalabkani u leeyahay ciidamada ilaalada xibaha ee Soomaaliland, isagoo agaasimuhu hoosta ka xariiqay gacanta ay ciidamada ilaaladu xibuhu ka siiyaan ka wasaaradahan ilaalinta duurjoogta. Maanta waxaan halkan ku gudoomaynaa qalab aad ugu muhiim ah ilaalinta deegaanka iyo ilaalinta gebi ahaanba xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan. Qalabkaasoo aydun halkan ku aragtaan horaantiisa noocyo kale oo kala duwan oo iminka kolley kamaradu intus doontaana way jiraan. Qalabkan wuxuu ka dambeeyey kadib markii ay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay aad gacan uga siiyeen wasaaradda deegaanka sidii loo ilaalin lahaa waxaan la yidhaahdo maarayn environment-ka ama deegaanka dhulbadeedka iyo weliba ilaalinta duurjoogta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ciidanka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay qayb weyn gacan libaax ka geysteen qabashada iyo ilaalinta wildlife-ka ama xayawaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee laga tahriibiyo ama laga tahriibin jiray dhul xeebeedyada. Taas waa ta maanta ay ku mutaysteen wada shaqaynta xoogan ee ay wasaaradda deegaanka iyo ciidanka baddu ay ku heleen taageerada xadigaalihii aragtaan oo anuga mahadnaqayno hay-adda GIZ oo qalabka ku caawisay qaybna ka ayaga laftigoodu qayb libaax ka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta badiya berriba. Marka maanta halkan waxaan ku gudoomaynaa wasaarad ahaan qalabka, isla minitkana waxaan ku wareejinaynaa ciidanka badda oo iyagu mutaystay inay qalabkan nasiib u helaan ay kusii shaqeeyaan. Sidoo kalena iyana dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay Uda Cali Banfaase iyo Gantro ka socday hay-adda GIZ, waxaana dhankooda halkaasi ay ka sheegeen sida ay ka hay-ad ahaan ula shaqeeyaan wasaaradda, iyadoo ay xusid mudan tahay in qalabkan isla maantaaba ay mas-uuliyiintani ku wareejiyeen wasaaradda deegaanka. Somaliland has an incredible environment, very beautiful, very diverse, whether it's a grasslands of Sahaut, whether it's a Golis Mountains, or whether it's a coastal environment. Waxaan maanta halkan aan u joognaa in lagu wareejiyo ciidanka badda Jamhuuriyadda Soomaaliland agab loogu talagalay in loogu fudaydiyo shaqada ay hayaan, dabcan laguna taageero hawsha culus ay ka hayaan xeebaha Soomaaliland oo ah xeebaha ugu dheer ee runtii aynu la leenahay wadamada ay jaarkeena ah. Qalabkan waxa weeyaan matooro doonyaha la saarayo oo saddex matooro ah, bahlaha diiradaha lagu eego badda iyo shaqada badda lagu sameeyo, kamarado ay ku qabsadaan hawshooda ay ku sawiraan, waxaa ka mid ah waxyaalo kale oo yaryar oo u fudaydinaya shaqada joogtada ah ee ciidanku hayaan. Admiral Yuusuf Ibraahin Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha ee badda ee Soomaaliland oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka gudoomay qalabkaasi agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaanu tilmaamay in qalabkani wax weyn uu ka tari doono ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland. Waa ka wakiila ciidanka badda, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidankaas oo ku dheeraran xeeb dheer oo ilaa ilaa ceelaayo oo dhan 850 kiiloomitir. Waxaan maanta u mahadnaqayaa hay-adda GIZ iyo wasaaradda deegaanka oo lagu wareejinaysa qalab kala duwan, mishiino, teleskoobiyo, isgaarsiin fara badan, taasoo anfaci doonta ciidanka ilaalada xeebaha sida hawshiisa u gudan lahaa iyo wajahaadka la faray. Ciidanka baddu waa ciidan u heegan inuu ilaaliyo xeebtaa dheer, wuxuu raacda oo la xidhiidha inay soo qabtaan wixii duurjooga ee loo dhoofinayo, kontrabahan loo dhoofinayo. Marka waanu mahadnaqaynaa hay-adda na siinaysa iyo wasaaradda wixii ayaa nagu sidii nalagu siiyey
arintani ayaa imanaysaa xilli ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland tiroba dhowr jeer oo howlgallo ay sameeyeen ay ku soo qaqabteen dad iyagu ka dhoofinaya xeebaha dalka xayawaanka duurjoogta. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.